كلان تو عن داود يا الكسر وهذا برنامج كفلاقين تجابن أو أن كوي جدو نوع رماع لحريرة لنا بودلان أو شاكتي إن جبي أهم بس سنة كان يسكي غيب جلي دونين الرماها وجود الشدة واتشبات كحشكة هذا باب برنامج كنا وحن كوي جدو نا وحيابها لحريرة وحيابها جديدين هين بودلان إيو وح كان إن بودلان أي كوه جبتو إن أي سنة سنة كان كغيب جلي دونين الرماها لحريرة وجود الشدة واتشبات كحشكة برامجك مرتكلا دوان ايا ايقالا قيب قلي دون تا برسا واحان جعلا هاي مركا اوغوه الرئيسا ان ان ايدي سو قد بي وسيركا عدالة دا اي بودلان محمد عبدوها ابا ايا واحا او شاقي ان بودلان ايسا كا قيب قلي دونين سند كانو قد شدو واجبات كا حاجكا واحا ارنتاسو او سبب ايي قلافك لان حايا وسارة دا دين تا اي اوقاف تا اي دولة دا فدرالكا هاي سوماليا واحانا اي شاقين بودلان ان هادي وسارة دا دين تا اي اوقاف تا اي بودلان iyo federaalka aan arintooda wax laga qaban oo aan la xalin in sanadkan Puntland ay iska qayb gali doonin gudashada waajibaadka xajka xujeeda sanadkan ka imaan lahayd in Puntland aysan ka qayb gali doonin oo aysan Soomaaliya qaabka wax qorsheysay aysan ku bixi doonin hadaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bal waxyaabaha keenay arintan iyo sida ay u dhacday iyo waxa ay ka cabanayaan Puntland iyadoo wasiirka uu sheegay in qoondada la siiyo Somaliland iyo qoondada la siiyo Puntland ay yihiin kuwa aad u kala duwan oo aan cadaalad wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee Soomaaliya aysan arintaasi ka sameynin loona baahan yahay in arintaasi wax laga qabto khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland ayaa hadda waxa u muuqda in dhinacyo badan oo lugaha la sii galayo oo hadda waxa muuqanaysa in arrimaha xajka ay hadda arintu ay ku lug yeelatay taasi oo dhibaato ah waxa la ogsoon yahay in xujeedu ka qayb galaysa sanadkan gudashada waajibaadka xajka horey ay u qaateen baasaboorradooda fiisayaashooda iyo waxyaabaha kale ee looga baahnaa in xujeeda gudanaysa sanadkan waajibaadka xajka in ay gacanta ku dhigaan ka hor inta aysan gelin ama la gaarin gudashada waajibaadka xajka oo xujeeda aan laga daadgureynin Soomaaliya hadaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland ay ka cabanayso ee marka hore aan idin soo gudbiyo balqaabka wasiirka arintaas uga hadlay aan u diidanahay in dastuurka la farageliyo waxa Soomaaliya ku heshiisay dib loogu noqdaan dhibkaano kala ka iman kara marka Soomaaliya waxaan leenahay hal la ogaado dulmiga jira iyo dhibaatooyinka jirta xujeeda ka Puntland ka xajisana waa u sheegayna shirkadka adeega xajka qaatana waa u sheegayna hadii sidaan ay arintan ku sii socoto oo dawladda federaalka wasaaradeeda awqaafta ay xajka sidaas dulmiga ku wado oo ay sidaas lacagta xaq darrada ka sameeyayso aysan kala tashanayn dawladdeedi ee baarlamaankeed inuu la xisaabtamaynin oo dawladihii iyo dadkii ay ka iimaanaayeen oo eeraboorada u diyaarinayay amniga u diyaarinayay wax walba u diyaarinayay aysan la tashanaynin anagu go'aankan ka qaadanayna waxay tahay inaan niraahno iska qaata haysta idinka wixiina dawl arrimahaas meel walba ay quseeyaan waan gaarsiinayna wasaaradda awqaafta federaalka xajkii way ku ciyaartay way siyaasadeysay isbaar ay u dhigatay hadii arintaas aan laga joojinin oo aan wax laga qabannina waxa imaanaysa sanadka soo socda Puntland inaysa xajka ka qayb gelin waa tahay daawadayaal siyaasad maqlaysteen wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland waxa uu sheegay in sanadkan aysan Puntland ka qayb gali doonin in ay ka qayb gasho gudashada waajibaadka xajka xujay ka socota waxana uu sheegay in arintaasi cadaalad darro ay ka tirsanayaan dhinaca wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u sameynayaan hadaba barnaamijka waxa iga qayb galaya marti kala duwan oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Garoowe oo qadka Skype-kana si toos ah ugu jira sidoo kale waxaan barnaamijka ka qayb galaya